mid ka mid ah hoggaanka saraakiisha ciidanka SSC oo lagu magacaabo Maxamuud Jaamac Ismaaciil ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in aysan jirin wax maxaabiis ah oo ay dileen ama si xun ula dhaqmeen xoogaga SSC xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in la laayay maxaabiistii Soomaaliland looga qabtay dagaalkii qorshaysnaa ee Gooja Cade. Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ciidanka maamulka SSC ayaa xusay in wararka baraha bulshada haysta ay yihiin kuwa been abuur ah, SSC-na ay tahay maamul ilaalinaya xuquuqda maxaabiista iyo xeerarka caalamiga ah ee dagaalka. Idaacadda Shabeelle oo sarkaalkan ku wareysatay barnaamijka Qubanaha ayaa ugu horreyn weydiisay haddii ay jiraan wax maxaabiis ah oo deegaanada maamulkaasi lagu laayay. Waxaa jiray sawirro muujinaya dad dhintay meedadkooda oo la soo dhigay baraha internetka oo la leeyahay waa maxaabiistii dagaalka Gooja Cade lagu qabtay oo si qarsoodi ah loo laayay. Waxay dadku isweydiineen haddii si hoose ay SSC u laysay dadkaasi maxaabiista ah, maxay yihiin sawirrada sida fudud uga baxay gacantooda, iyo haddii ay dilaysa maxay markii la qabanayay u layn weyday. Kuwaasina waa aragtiyaha internetka yaalla ee ay dadka qaar ee difaacaya SSC ku doodayaan. Sidoo kale waxaa jirta cod la soo dhigay barta Facebook-ga oo loo malaynayo in laga soo duubay Faisal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga Sool ee Soomaaliland ee lagu qabtay dagaalka, kaas oo uu ku sheegayo in uu nabad qabo islamarkaana aysan jirin wax askar ah oo Soomaaliland laga qabtay oo ku baxay gacanta maamulka SSC. Ku dooro xirmada billaha Unlimited-ka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 4 gees.